جماهير الصوماليد وان السلام يا ملك استو دوني دو جوكتان با انا قو اه جيف عاقل حسن جيف عاقل عبدي جيف عاقل امري وكسو جيدا مقالة دي حد عرد السيلع عاصمت دي السيلع كسو جيدا وكوها الله يمقع عيقا يمقع بيش انو ان مترو بيش عيسى شنيله قوال كستي ديري دبقية جبوتي با وحن هلكن كهن بليين ايا مامركا خاتمو وقانكا مامركا خاتمو ايان اد يا اد هلكا رقصو هم بليين ايا ايا دمان ومدي كد دا شي مامركا سئنو يمادو النف ايا مال بوهوت وحن كحوما هاي انا الله بصامي هم بليا دا يدي لكن امي كان ربعينا نقا قدون تان بيش انو قانكا سو تشيدان مقعيدا كوها الله ايو يحرون تودو تاي مقال دا سيلا حلكا قصو جيد وانا هم بليين ايا dadkii u soo halgamay intii ku dhimatay maamul ciyaar ku yimid ma aheyn waa maamul dhig lagu bedeshay dhig buu ku yimiday gobnimu ku yimiday waa loo halgamay halgam buu ku yimiday maamul wanaagsan allah idin ka yeelo horumar waad keenaysaan waan ogahay inaad maamusho ood wax maamusho waa wax loo dhasho wax la iska noqdo ma aheyn wax maamusho waad koogtiin soomaaliya waxa ka dhacayay min xaaladeedu halka ay marayso waa niga arkaya maamulkeed halku maray waa arkaya qabiiliisi buu noqday iyo reer buu noqday oo maamulka jira ma jiro maamulkiinu uu ka duwanaanayo 100% way dadkii u dhashay inay wax maamulaan ayaa iminka la ascaano taladii haya garaadada iyo gudigooda dhexe iyo gudoonkooda iyo hoggaamiyuhuuba waa dadkii taladan u dhashay inay hoggaanka qabtaan wax walba waa u dhalasho هيسا إن النقطة وإن العد في عنتا وأودلشوا لما من نقول كرتد هيسا هذا العد في عيني نك الجبايا جرا وحلودش إن لحلا ما عمله الدولة لسمايو governing body لسمايو أدوح ما مشينا وأودلشوا مركا دت كي أود الشيء بعد كم يتيني دوم مركا وح رميسان هاي إن هرمر دخسا سد أود دخسا بدن إن هرمر قاعد دون تان وايو dul koodan ba ilaahay ilaahay ba idin garab joogay umada Soomaaliyeed waa arkaysan maamulkiidi ka soo horjeeday reerka Garxajis la yiraahdo ayaa deyr u ahaa Garxajis ba aha buur ku gudboon deyr ku gudboon u ahaa maanta Garxajis uu ka baxay waa aniga arkay meeshii waa idin bannaan tahay waa albaab furan haddii jileec ba meesha yaalla waad ogtiin mar haddii Soomaalilaanti Garxajis iska baxay halkaa waxa yaalla waa jileec lug iyo gacan waxay rabtaan baad gelin kartaan iyagoo la socday waxaad qoriga ka qaadanayseen idinkoo gacmo maran baad dagaal ka gasheen ninka idin la dagaalamayo qorigiisa aad ku xisaabtamayseen ood ka qaadanayseen idinkoo qoriga sidan maanta se kragii deerka uu ahaa way ka baxeen Garxajis uu ka baxay wuxuu dhahay cadaalad darada wax si shaqeynaysa ma oo wax shaqeynaysa ma cadaalad baan u baahanahay ilaahay oo kuwa dawladda uga baxay markaas Soomaaliland bilaa Garxajisa waa timir wada taalla waa meel jileec yaalla jileec baa yaalla waxaad in hor joogsan yahay haddeeto ma jirto idinkuna guuleystaan oo idin leenahay Soomaali oo dhan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba fariin baan u diraya innaga waxa la inooga baahan yahay fasaxan soo socda aan badani wal waqti uu fasax leeyahay inaanu la ascaano tagno qofka ugu yar $4,000 baa ku baxda وقف قوير أفر كونو دولار با فصحة كو بحدا هدا إنو لاس عارو تقنو إنه انفسمنت كو سمين إنا دا قالا هال كاين انجينا أيا لنا يربا داد كينا دبادا كونو أنو برسانالي نكا تاقا يبانا إلا سعانو فصحة هال كاسو كو سو قادان إيا دا مانتي نوحا ندكا رجين إيا نكا ستو ودان إيا ودالكا جعل أو جعل قوشا إلا سعانو قادي قوشا هارتي قادي قوشا دارود قادي إنا هال كالا سعانو كعينو oon fasax halka tagno oo maalkeena gelino wax kale inaga la naga maro inaan fasax tagno oo dhaqaale inaan ka ku bixino intaas la naga baahay inaga wax kale oo rabaa inaan fariin halka ugu diro reerka aanu ka dhashay oo ah reer qolada halka lagu jabiyo xaggaas imika u jabaya horta reerkani waxa jiray xanuun la yiraahdo silent killer oo ah ana damqarin ma xanuunsanaysid la xawna kuma yeelayo laakiin uu ku dilaya waa wadnaha iska taaga waa maskaxda wax idin kaaga furmo silent killers baa leedahay laakiin process dheer buu leeyahay soo mara intaanu kuu dhicin marka inaga reer baa ina qabsaday inagoo sidaa u taagan oo soo jeednaba dalkeenii lala wareegay
سايلان كيلر باي نغو دحجرة رير بانا هو قامنا ايو هرقلو اه ورير كانانو قدش ما ماسان يانا وليو ماسان ورانا رير كانو وانا عاول كالي ده هدو وي قبيل كانو هوسي انا نوح ايوا هرقا اي رير كان انا دسكح الاسان ايا هدى اللي نكبه هيا لاس عانو ايوو نقوري سيدان كنتون قف ايوو اه ايو قرادكو قلاد دقالك نوال بانيكي ومو قدبي قوري قاقات دالكو دينا ويكحورينا وكوا كسار قرح جسو الكفر اوها كفر بين قرح جسوها ين سومالا قرح جسنا عدالة درهدا يسكي ايكي عانو غبحن انك انا عدالة درهدا يماتي نوهيا يقولون ان لدى جنين دالكين ايه قدوم يكو حقيقة برلمك حتى نقول برلمك ايه جوغ all institutions دقالة ايه ايه جوغ لعكتين ايه قصو ورانو قصو يحن وروح اسواد وابوالك دع إنك أنا تدك نوصو جيدا نحن عيسى إنك أيها بهد اللي رير كان وين نسكا قبرنا وي رير كان رير بهر صعدا رير كان أنو كرد الشيء بهر صعدا ماصر أيها هر صعدا عول عبد الله جديد لفتان كرد الشيء وي هر صعدا رير كان هو قامنا أي دلك إني بيلو ريجر إنك أركي نلو ريجر سيد الله سعانو الله قصار إنك صار نويا وي الله سعانو بدك أنا يو والله قصار جبي قديم إنك وين كسرنا من دلكين meel wal oo dhaqaale iyaga haysta waxaan wax la dhageysan kara haddii tomaan waa inaan dibadda iska saarna waxaan waa silent killer inagu dhex jira waa xanuun baa in haya xanuunkan hadeen aan iska qaban weyna dilaya wadna hayna joogsanaya maskaxda dhigmay furmaya waa silent killers imi kana waa laga soo saaray laascaano iyo goojada iyagoo badan bay noo imanaya meel kale oo dhaqaale ku haystaan ma jirto waa dhaqaaleena waxa haystaan waxaan loo baahanyahay marka ciiso tala inaad gaadhaan oo shirka go'aan ka soo saartaan in reerkani dalkeenna iskaga baxaan oo inaga baxaan waayo dalkeenniba haystaan for no reason laascaano waxay ka tuujinayaan lacag iyagu waxa fuujiya oo lacag ka tuujiyay kibir ku dareen oo hablaha dariiqyada jiida oo wadooyinka jiida oo dadka xidha oo dadka toogta oo dadka xafuujiya oo lacag ka xafuujiya ayay haddana ku kibreen waad ogeydeen dulbaan ta uu diido waa kiis ka soo saaray iminka inaga ina xafuujiyaan oo lacag inaga sameeyaan dhaqaalehiina waa heesta waxa weeyaan waqtigaan iska saari lahayn way gaadhay haddii kale dhibaato ay nahaysato waa silent killer waxay nahayaan soomaali meel kastoo dunida joogtaanba war in salaamaya dulbahante daarood harti meel kastoo joogtaan anagana noo soo duceeya xanuunkan iska saarnay cid ka fikireen muusabixi kornel muusabixi halkana maamul laga sameynaya laascaano adiga ka madax banaan wax uu ku fikiraya maaha dunidu waa yoom casal waa yoom basal maanta idinka madaxa isaguna wax la waxaya ma jirta uu qaawanya waa naked reerkii marada ku ahaa ee huwanaa ee kofarka u ahaa ee difaaca u ahaa ee ilaalinaya way ka baxeen waa qaawanya maamulka Soomaaliland waa maamul qaawan idinkaana qaawiye annaguna waxaan naga rajaysaan an baad nagu soo baxaysaan sidiinaad oo kale inaan qaawino oon iska soo saarno waayo annaga waynu isku kaaya dul dhaleen gofanay nagu noqdeen way nagu dul nool yihiin dhaqaalihii dalka oo dhan bay haystaan inaan annaguna iska saarno ayaan rajaynaynaa noo soo duceeya annaguna waxoogaa duqoonnimo unbaan haysay waan iska saari lahayn mar horba duqoonnimaduna waa qabsino waa xanuuno daawo ma laha inoo soo duceeya.